kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo joogta. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii Fanka iyo Suugaanta oo toddobaadkiiba mar aad iga barteen waqtiyadan oo kale inaan halkan idinkaga tabiyo. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah Cabdisamad Axmed Daahir oo lagu naaneyso Afwaan Soomaaliyeed. Cabdisamad waxa uu marti ku yahay barnaamijka Fanka iyo Suugaanta toddobaadkan, waxaana kasoo socdaalay magaalada Garoowe ee xarunta Puntland, waxaana socdaal ku joogaa magaalada Muqdisho. barnaamijka ayuu toddobaadkan marti ku yahay ee Fanka iyo Suugaanta, isaga ayaa dhaantooyin uu ku luuqeynayay iyo sidoo kale hal abuuro uu curiyay barnaamijka aynu ku qaadan doonaa inta uu socda. Hadduu eebar Cali Kariga, balse intaasoo idil waxaa kasoo horeeya inaan idin baro Cabdisamad. Cabdisamad, soo dhow. Waa dhow alxamdu. Waxaa kugu soo dhoweynayaa barnaamijka Fanka iyo Suugaanta toddobaadkan aan marti ku tahay. Waa dhowahay. Diyaar u tahay soomaahan inaan hadii daawadayaasha isla sheekaystaan? Haa, diyaar baan ahay. Dhammaan waxaan salaamayaa marka koowaad ummadda Soomaaliyeed. Waa tahay, salaamaha gadaal inoo ahaan doonta Cabdisamad, balse daawadayaashu waxay nooga barteen in aynu ku daafurno haddii kaalimaha Suugaanta ay ahaan lahayd uu markaas martida barnaamijka inoo wado ama hal abuurkiisa. Waxaan jeclaan lahaa ee calan yaho ha dhicin. Waa dhaanta soomaa? Haa, dhaantada calankayga. Ereydii laxanka adigaaskan. Waxa baana iskalaa. Muusikadana? Cabdaabiib. Cabdaabiib waa tuma. Waa tahay, calan yaho ha dhicin. Heesta suudaniga oo dhaantada ah ayaan idinkaga dhex baxeenaa. Dib ayaanu barnaamijka kugu soo laaban doonaa. Daafurka barnaamijka ayaa ahayd Cabdisamad ayaa mar kale soo dhaweynaya. Cabdisamad, adigoo kusoo dhawaanaya barnaamijka Fanka iyo Suugaanta, waxaad nooga warantaa hal abuurnimadaada, goortii aad bilowday iyo sidoo kale waxa kugu dhaliyay? Waa dhowahay xamdi walaale. Waxaan bilowday hal abuurnimadayda 2007-dii. Waa gartay.
لكن أنت عشان وقنا إنه وحبت لي أنت حسمية وحن حلي قام حسمية وح وهو رئيسي لو بده يكون يوت تبيه طبعاً كي سوى نفسه بس اللي بعد لو كنت وانيس ده بده أروح أورتك وهو رئيس سمعت لي لكن أنا معني فن كان لا يهاي لو بده يكون يوت تبيه طبعاً لو قاعد يكتب لو بده يكون يتبيه طبعاً كينا ميرا عرون تي طبعاً هنا حال أبور كله ده وح قاعد لو بكون يتبيه waa gartay 2017 waxa bilaawday sheeg hal abuurkaaga waxaan bilaabay gobol la yiraahdo February waa gartay February markuu muxuu ka hadlay gobolkaas doorashadii dawladda ee waxa Cabdullaahi Farmaajo markii la doortay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Soomaaliya waa taa een wax ma nagu sheegi kartaa abuurkaas ku waraayay faada gobol firbu iga yimid faraca waawade feeruhu ka buuxa sidii faafan roomiray five sano markan gaari ba leega faa'iiday falagiisi waayahan ma galin kumaana fiibneyn ilaa 2015 naxwa waan ka furay furudiisa caawana wada fahmaysan February fursadan helnay farax weeyaan ilaahay u farmaajo ku daafay tarbaa tahay khayrana fiis dhaafiyo wani fuujigan dawladda ba aanu kala furfurin feer gudiri waagart face hore intan arar ku furay feerirki ma u diiday face 2 na faalaha dunida fay aan kaga laabo face 3 fariin aanu dira maamulada faafsan Faystiri faystuna faalaha dunida fay aan kaga laabo fanka reer galbeedkii markii farinjidu tooqday filan waa islaamkii ku dhacay fuulista caalabta ficilinu israaciil markii foorast laga waayay fargelin shisheeyo markuu faliska dhiibay furuqduna hoggaanka waa hayd faranka goobaysa faruuryahan qaniiniye waxay foorjan ugu raagtay fasahaadkii Yemen iyo Ciiraaq lagu fidmeynay oo lagu furfuray Liibiya fowdan ugu haysa fitaxna sulaysiyo faataxada boobni fatantay wateen gaaladii faalkii ka habowey fashilmo ilaahay annana furuhu noo dhibiyo watay farmajeer wax culus qaranka fuule firfircoonida muujiyeen fadadii uunkii faystiya damaashada annana faraxday Soomaaliya fardowsiye ilaahay la geefiis qabow badan faystiri fariin aan u diray maamulada faafsan filin iyo faquuq baad wadan faqad nadiideen fikirkeena goormaan xumaha ka fujin doona federaalka iyo dawladda as fiican loo dhalatay fahantayna qaranka in badan filaysay Soomaali fayd fayday musuqmaasuq fiiqday noloshiina fadhi baan mugdiga kuudidna fuul inoo bixisay fulinaysa danihii shacabiga weynad ku fayshaan halkaas ku joogaa waa taay markii laga soo tago hal abuurnimadaad ayaa kala tashatay in waxaad hal abuurta fanka iyo suugaanta sal ku leeyihiin ama talakaasi waxa ay tahay waxaan iska aragnay abuurna badan hadda ka hor markaa in badan aan ka faalooday markaa gobayo badan aan sameeyay baa jira oo aan hadda ku soo wado koobi karin laakiin aanan gudbin marka hal abuuradii aad la tashatay ama gabiya abwaanadii aad la tashatay ayaa kamid ahaa waxa kamid ahaa in la yiraahdo abwaan mawlid oo linkaas muftilaan bariga hoose jooga si wanaagsan marka sidaa asagii marka talakaasi inaa hal abuurnimada ku biiri kartid ahaa waa gartay funk markii oo funka heer uu kala gidsan yahay ee hal abuurnimo adiga oo ah maxaa ku jeclaatay markii inaad haysatid wadaniyada ku keen gobolyadayda dhaantooyinkayga wax kan leh heesahayga waxa wuxuu dhan wada wadani si wanaagsan waxaan wadaniyada ahayn kama hadlaano aad iyo aad waa tahay garow aad ku nooleed muddo Muqdisho hadda timaatay socdaalkaaga Muqdisho muxuu yahay socdaalkayga Muqdisho waxa weeyaan inaan mataqaanaa dhalinyarta iyo bulshada iyo dowladda iyo mataqaanaa aan ku daro fan xoojinaya dowladda iyo dadka dardar gelinaya bulshada soo jiidanaya dhaantooyin heer qaran ah inaan mataqaanaa sameeyo oo wajinaya oo dardar gelinaysa dalka oo waxqabadka ka warramaysa dowladda iyo madaxdu ay qabatay inta xilka ahaysay iyo midka hadda sii dardar gelinayaan tabinteeda iyo waxa kale la yiraahdo madaxda sharafteeda inaan macnaheey murti aan ku soo bilaabay aan ku soo dhameeyay intaas bulshadana aan ku baraarujiyay baan macnaheey markii hadii aad garow ku laabanay intii aad garowga ku nooleed ama aad joogtay maxaa fanka kuu labay oo aad ka shaqaynaysaa waxaan ahaa sirgaal ciidanka Puntland ah iyo ciidanka Marines-ka ku jira waa gartay hadda ma ka tirsantaa marka waad ka baxday maayo ka baxay aan waad ka baxday waata sababaha marka aad uga baxday maxay tahay sababaha aan uga baxay waxa weeyaan inaan
سومالي وين تاسي يهبي له قرنك ملاحظة إن فنكا بعد فنكا عن نقطة أول قرن هذه هل أبو رضا ذا قصي سعنين ما حسوستي مركي عن قرن لحين ما حسوستي مركي عن قرن لحين ميلاها المريني ها محيك على مركي هذا وقوي والدنيا وحلي لها سومالي ذا محي ما قنت هاي ما نكسي حواي يو ما حسوستي مركي عن قرن لحين ميلاها المريني waa dirta codka aad soo ruqaadist ma ku mahadsahay maansha alle meeshan la rabo waan mitriyay miisaankii aboonadii horan wuxu macnayay markii horana taariikhahan meeris kaliye qof waliba wuxuu mudan yahay madal ka sheegay midnimada intii doonaysan mid ka raacshay murtideena qowdhan uu cushiye macallinkii reeg muslimiinta gureygi u kacay inuu midaysiyo sayidkii munaafaqa jabshiye madax taariikhda mintidkii daraawiish oo magaca noo reebay ma hilmaamin ismaaciil mirihii koofi muujiyey muujiyey libtii xawo waxa wataa ku muujiyey libtii xawo iyo maantii dhagax tuuray soo qaatay SYL oo u kacay magaca Soomaali ma ku daray cawaal oo fakaray muuqa calankeena ma raaciyey abwaantii macad oo calanka maamusay ma mariyey siyaad oo jeclaa maamulkii xoogga ma xujiyey kacaankii milmo magac qabiil aasay ma xasuustay markaan qaran lahayn meelaha marayni afarta intan arar ku maray muurad ma u yeelay mirihii oo muusiye qamaan miin ma ka higaajay masaladii gaheer iyo sidii samantar ma u sheegay marinkii afyaal raacin jiray meel ma kaga tuuray ma marrimay gobaygaygu waa mawjad oo kale sidii mayay habeenkii daasaday mirifta ma u reebay afar kale mujtamac aan dhex dhigay meel kastaba jooga soomaalidan milyuun iyo milyuun maal u tahriibta soomaalidan milyuun iyo milyuun maxabo loo laayo soomaalidan milyuun iyo milyuun madaxda doonaysa soomaalidan midnimadii nacdo qolo ku meereysa soomaalidan midkii khayr wada madaxa loo duubto mar xalay tafaleeyay baan maansadaan tiriyay soomaalidu maxay maagantahay maan ku sixi waayo halkaas ku eegayay soomaalidu waxay maagantahay maan ku sixi waayo aad iyo aad soomaalidu maxay maagantahay maan ku sixi waayo marka kala tag ma rabaan isku tag ma rabaan kala go' ma rabaan horumar ma rabaan dib u dhac ma rabaan qaranimo ma rabaan inay kala tagaan ma rabaan inay tahriibaan ma rabaan oo qeyb bay joogtay inay wada joogaanna ma rabaan soomaalidu jiidi aan ku jiido weeye xaaladooda ku jira boqolkiiba sagaashan si wanaagsan marka heerkaasa kaga curisay ha marka waxaan marka dadka qiyaasay maan ka cushay soomaalidu maxay maagantahay maan ku sixi waayo aad iyo aad soomaali maxay maagantahay haddii aan dib u laabano magacaaga waa cabdisamed axmed daahir cabdisamed axmed daahir xuseen abwaan soomaali ama qaryaan soomaali labadaba waa maxaa marka abwaan soomaali lagugu bixiyay waxaan jeclahay waxa soomaalida boqolkiiba sagaashan anigu dadka waxaan jeclahay halka ummadda bartankeeda ah oo soomaaliya dhammaan u dhexaysa waxaan jeclahay qofka wadaniga ah waxaan jeclahay qofka soomaalida taariikhdeeda iga sheekeeya waxaan jeclahay qofka soomaalinimadu ku jirto wadaniyadu waxaan aad u jeclahay qofka soomaalida aan dhihi waxaas waa soomaaliya wax inku sheego aad baan uga ximaadaa runtii inaan gacan saaro wax yar baan ula jirsada haddii aan arko qof macnihi soomaalidu waa sidan iyo macnihi waxaan jeclahay ceebaheen iyo mataqaana soomaalidu leedahay dadka qariya oo macnihii ku faano soomaalinimada waa gartay marka cabdisamed maxaa intaas kuusii dheer halkee ku dhalatay anigu waxaan ku dhashay waxaan ku dhashay magaalada la yidhaahdo Wardheer kililka soomaalida kilil five waa gartay genika shanaad kililka shanaad gobolka Doolo magaalada Wardheer waa gartay baan ku dhashay halkee ku barbaartay waxaan ku barbaaray waqooyi bari inta u dhaxaysa adugu ilaa iyo waqooyigaas ilaa iyo Puntland marka Puntland waxay ka mid ahayd halka aad kusoo barbaarteen in badan maan ka shaqeynayo luka joogay waa gartay hadda Muqdisho ku sugan tahay fankaagii sidee ku suurta galay inaad Muqdisho kasii bilaabo waan wadayaa fanka waqti walba waxaan wadayaa markasta waxaan isku taxallujinayaa fankaygu mid cidna taariikhdu ama ahan waa mid aan soomaalida isugu soo dhoweynayo waa mid aan dadka sharaftiisa aan mataqaan kor ugu qaadayo waa mid aan dalka sharaftiisa kor ugu qaadayo waa mid aan sumcadda soomaaliyeed kor ugu qaadayo waa mid aan dowladnimada iyo hegsiga nolosha ummaduhu gaareen aan rabo dadku inay mataqaana ay horay ugu socdaan waa gartay marka yaad la kulanto oo Muqdisho ku sugan ama abwaaniin ama fanaaniin ha ahaada waxaan la kulmay wax kan la yidhaahdo abwaan shube abwaan shube waana maareeyaha tiyaatarka maareeyaha tiyaatarka
marka ka wada hadashay marka inaad fanka muqdisho sharabtid inaad kasi bilaadid oo fanka halkaas kaaga sii socon haa waa ka wada hadal rajo wanaagsan noo keestaan waata dhankii waxaa ku sii soconaynaa oo hal abuurnimadaada damqada maxay ka hadlaysaa iyadu waxaa la yidhaahdaa gobaygan danqadoo ka kaca ceebta waa la iska duwaayey baa mirihiisa ma dhah gobaygan waxaan ka bilaabay waxaan yahay da'da gobayga waataan dayacay dadabdhigiisii dibnahayga waataan ka jaray dihashadiisii waataan darbaalada u xiray 10 diraacoode doorashadii farmaajaan cushoodiirka ka hikaashay daacadnimada khayraan arkoo dararay oo reemay baarlamaanku goortu danqadaan sii dabaaldegay danta guud wasiiradan wadaan weligay doonayo deerta qaranku soo doorsadaan daahi kala gooyo deerta qaranku soo doorsadaan daahi kala gooyo dantii guud markaan garanay baan duco ku sii kaabay dadkoo faraxsan goortan arkaan duubay gobaygayga jiilaal baan ka soo doogsano robinood ay dayax iyo shamsa soo baxo nuurkii daalacay dalkiiba rag daacada helo deyri qaranka calanka iyo duco ciiray bay diri tagayeen dulmigii la buunbuunshay bay daloo ka tuureen xaq iyo dulluun lagu riday dabadda keeneen danahay shisheeyuhu wateen way ka diriireen doolarkay kuwa hore gurteen diida oo nece difaacii dalkoo ciidankay dib u asaaseen saraakiil dirqoolasan oo kiciyay wiilal diriciyah codowaayo darwiish hore ahaabaa taladii loo doonay deegaanadii shabahaysay bay ciidamo u diray dulligii shacbiga leenayay dabin ku tuureen dadaal xoogan bay muujiyeen daacaddii ilaahay xamartii dabka ahayd wataa loo dalxiis tegay dee waa nagaa maanta joogna usoo dalxiista aad iyo aad marka sugaantu waa bad sida inta badan soomaalida kuma dhammayn xamartii dabka ahayd wataa loo dalxiis tegay dacwada waxqabadkii nimaan diiradda u saaray dacwad kale bulshada dabacsan maan door wax ugu sheegay dacwad kale ilaah daa inaan ducaa inuu tuugay dacwad kale ilaah daa inaan ducaa inuu dacwad kale bulshada dabacsan maan door wax ugu sheegay dunjigeeda soomaali waa duul walaaleh dad islaam weeyaan oo misana daaf ku wada nool dagaalada dhexdeeda miyid ay garan weyd duulkii khilaaf badan xurimo kuma dareeraane dalka kuwa hormarinayay baad garab u diideen dalka kuwa hormarinayay baad garab u diideen daba dhirif shisheeyuhu wataa darajo siisaan dulmiga iyo qabiilaysiga aad wada danaysaan dulaal iyo mallaal waa waxaa gubay dalkeennii dabadaha rag laga keenay baa doorasho u galay siyaasi waa duleeyay shacbiga qaran ma diideen dadkeennow midnimaa lagu helaa duruus aqoomeed dadkeennow midnimaa lagu helaa dunyo faraweyn dadkeennow midnimaa lagu helaa dowlad xoog badane dariiqay farmaajiya mareen ducaqabow khayri oo daacadda wadamaroo dayra qarankeenna dadka nabadda kii diida waa in waayo loo digo dib hadduusan uga noqon wayna daanka jabisaan afartaad waxba gobaygu ila durkina waa dabrahaya afartaad daliil shahaadan ducadii raacsiyey ilaahay uu siyaasiga na dilay oo duudka naga saaray darximada kuwaan ugu jirabay dunidu soo dhaaftay dibjiryada kuwaan la rabon darib ku sooyeyno kuwa ilaahay uu odaa daayina dowga ku hagaajiy kuwa daacadda oo nabadda doonaya diintii ilaahay kuwaas xaqa daboolaynin ilaahay uu odaa daayina daacadda u helin danab iyo allow wiro ka yeel khayrka dacal dhaafin darajiyo allow baaw dubay iyo allow dhagax ka yeel cadowga daaduunsha darajiyo allow baawar sii dul kastaba yaabo allow dirirku waa noo curtay daaf kastaba gaaro dooxooyinkao idil allow daadku ku ekaado doogiyo dureemada allow dunida maashiso allow dowlad caadilana sii daayin baa tahay darartii iyo caanaha allow laga darduurtaa waa gartay kanna gabaygan halkaan ku ogyahay maha halkaas uu ku ogyahay waa gartay marka waxaan rabaa sugaantu waa bad ma gabayo oo keliya tirisay mase waxaa ku jiro maaso iyo gaaraar iyo waa ku jiraan heeso iyo anugu heeso iyo gobayada iyo dhaantooyinka saddexaasan kulla deer sameeyey weli maanso iyo gaaraar iskumaadanday maanso waxaa la isku yaraa wax la tisho oo dhan laakiin waa iyadaa kala qaafiida qaafiida ah marka mar haddan madaxii ugu sarreysay joogo gobayga cidno kawa weyne magaranaysa laakiin kuwaa kale waa iska ciisa un dhinacan doona baan waxay curiya chiefta ha noqoto maasa ha noqoto geeraar ha noqoto gobay caadi ha noqoto hees ha noqoto dhaanta ha noqoto marba sidii fikirkeyga iigu soo dhacda ama markaa marxaladii ii muuqata baan martideeda aan u cabirtaa markaana waan ku guulaysaa dhanka jiftooyinka waxaa weeyaan
waxa kamid ah gobiga aan hadir ku marinay waa jiifto laakiin taagis isagoo ah een waa mar kor loo qaadayo taagis lagu qaadayo baan ku maray hadir aan jiifto ahaan kugu marinay si wanaagsan waata gabagabada barnaamijkeenu ku sii dhownahay waxaan ku soo gabagabeynayaa dhaanta la yiraahdo nabad iyo nolol ma dhana jaxayo markaan imid nuur bay baxo nafta xamar inaan ku nagayaan rabaa si wanaagsan nafta xamar inaan ku nagayaan nafta xamar inaan ku nagayaan raayadii laxanka adiga aska waxa baan lahaa muusigadana cabdaabib cabdaabib waata intaanu heesta ku soo xiran waxaan jeclaan lahaa hal iyo labo iyo salaamaysaan dhammaan ummadda soomaaliyeed waan salaamayaa waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu qof wale meeshu kale yahaa ka qaato waxaan si gaara halkan uga salaamayaa hooyaday safiya alshaciye aad baan salaamayaa si gaar ahaan hooye bis baan u salaamayaa soomaalida inta kale iyo aabe markaa labada waalid iyo walaalahay intaas soomaali way wada walaalahay inta kale markaa waata aad aad umahadsantaa sida barnaamijka uga qayb qaadatay guud ahaan barnaamijkii fanka iyo sugaanta toddobaadkan uu marti ku ahay cabdisamed axmed daahir oo lagu naanay saabwaan soomaali dhammaanteen oo isku duuban dhammaan dhanka farsamada iyo dhanka kaamirada iyo farsamadii wadajireed muuse iyo najiib ah kaamiradii cabdulaahi calas yaco anigoo tubinta iyo soo saarista barnaamijka iyo martidaba dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahnay kabogasho wacan heesta nabad iyo nolol nabadgelyana nabadaadu jeclaydoon ku nagaadnay colaado na nafeeyey dagaalo qalaxnowda ku haya qalaxnowda ku hayo nindoorkii waddankeen iyo naagihii iyo ciyaalku nafta weydo hal maalin ismalyuuni wax dheer nusmalyuuni wax dheero aan ka nognay dhibaata farmaajo manasta iyo noo kaceen xasan khayro nooleeyaan qarankiiyo nibcadiyaan sugayniyo nabad bucda helno nashaad baan ku jirna itaxayo malkaani min nuur bay baho nagtaxaboolinaan gubanagayaan rabaa itaxayo malkaani min nuur bay baho nagtaxaboolinaan gubanagayaan rabaa nagoniyadenu nabadaadu jeclaydoon ku nagaadnay colaado na nafeeyey dagaalo qalaxnowda ku haya qalaxnowda ku hayo nindoorkii waddankeen iyo naagihii iyo ciyaalku nafta weydo hal maalin ismalyuuni wax dheer nusmalyuuni wax dheero aan ka nognay dhibaata farmaajo manasta iyo noo kaceen xasan khayro nooleeyaan qalankiiyo nibcadiyaan sugayniyo nabad bucda helno nashaad baan ku jirna
هول المالك بحوت النعف اللقا حليل نفذ جارق غيه النعس انغالا لماذا